intee in le'eg ayuu wejigaagu ammaan yahay? Lixdii bilood ee la soo dhaafay Google, Apple, Microsoft, Samsung iyo shirkado kale oo internet ayaa bilaabay furaha password-ka. Hadafku waa in lagu xaqiijiyo aqoonsigaaga adigoo isticmaalaya suulka, nambar sirreedka ama aqoonsiga wejiga. Barista qaybta sitinka waxa ay qaadataa dhowr daqiiqo. Tani ma adka, laakiin waa ay ka dhib badan tahay samaynta magaca isticmaalaha, nambarada iyo sidoo kale xarfaha sirta ah sida aanu had iyo jeer samaynay. Waad qiyaasi kartaa sababaha isbeddelkan. Furayaasha sirtu waa qaab ba'an oo naga badbaadin kara burcadda internetka adiga oo eegaya baaswiirkaada 123. Laakiin ma shaqayn doontaa? Khubarada garashada ee online-ka ayaa sheegaya in burcadda wax dhacda ay ka shaqeynayaan qaabab cusub oo qalqal lagu gelin karo hababka aqoonsiga wejiga iyada oo la isticmaalayo maskiyada 3D-da. Laakiin xitaa horumarka tiknoolajiyadda waxaa jira been abuurro qoto dheer. Khubaradu waxay u maleynayaan in dareenka faraha ay beddelayaan furaha sirta ah arrinkan oo noqonaya horumar weyn. In laga gudbo erayga sirta ah waa mid laga xusi doono ammaanka internetka, laakiin waxa ay qaadan doontaa sanado ilaa aan si buuxda u aragno.